daawadayaal maalinimadii shalay waxaa gaaray magaalada ankare e caasimadda dalka turkiga wasiirka gaashaandhiga ee dalka finland waxaana uu kulan la yeeshay dhigiisa dalkaas hulasi akaar dowladda finland ayayna ognahay marka lagu daro dowladda swiden inay dowladda turkiga isku hayaan qaabkii y uga mid noqon lahaayeen gaashaanbuurta nato dhowaantan waxaa dalkaa booqday lana kulmay madaxweyne erdogan ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka swiden xilligaa sheegay inuu fursaddii ugu dambeysa siinayay labadaa dowladood si ay ugu soo gacan geliyaan kooxaha hargagixisada ay u aqoonsan yihiin turkida uu ku nool dalalkooda laba maalmood dabadeedna dowladda swiden markeedii ugu horreysay waxay gacanta u gelisay turkiga nin dowladda turkiga looga baahnaa kuna xukunaa xabsi gaarayo toban sannadood xilligaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka turkigu waxa uu sheegay inay tallaabadani tahay bilow wanaagsan balse dowladaha looga baahan yahy inay dhamaystiraan gebi ahaanba heshiiska ay ku kala seexdeen bishii laxaad magaalada madrid heshiiskaasuu goobjoogay iyo dhexdhexaadiyaba ka ah xogayaha guud ee gaashaambuurta naato dowladda finland ayay turkigu mar walba u arkaysay inay ka dhib yaraanayso dowladda iswidhen maadaama dowladda finland ay tahay midaan siyaasadeeda arrimaha dibadu adkayn mar walbana ku dayata dalka swidhen dowlada iswidhen tallaabady qaadana finland waxay noqonaysaa mid ku khasbanaata wada hadalka iyo gorgortanka inta badanna waxay gelaysay waxay ahayd dowladda swidhen balse marka la eego dhanka dhibaatada dowladda finland ayaa dhibaatadeedu badan tahay waa dowladda finlandta la wadaagta ruushka soodindhararkeedu ka badan yahay kun iyo afar boqoloo kilomitir xilli walbana y ciidamada ruushka a iska soo geli karaan wa isla dowladda finland oo horey uga tirsanaan jirtay gebigeeduba dhulweynihii ay ka arriman jireen boqortooyooyinkii ruushka ahaa ilaa iyo haddana sheeganaysa dhul iyaduo ay leedahay inuu kaga maqan yahay dalka ruushka kun iyo sagaal boqol afartankii ayay ahayd markii dhulkii ugu dambeeyey ruushku kala wareegay finland xilligaasoo dowladaha ka dhexeeya dagaalkii la oran jiray dagaalka qaboobaha wasiirka gaashaandhiga ee finland markuu maalinimadii shalay halkaa gaarayba waxa uu la hadlay wakaaladda wararka dalka turkiga anadalu waxaana uu sheegay dowladdiisa inay ka go-an tahay inay fuliso gebiy ahaanba heshiisyadii ay la gashay dowladda turkiga waxa uu sheegay dowladdiisu inay u baahan tahay inay adduunka intiisa kale kuna noolaato nabad iyo saaxiibtinimo balse waxa uu ka dhawaajiyay dowladdiisu inay deris la tahay dalka ruushka oona aflagaado weyn u geysan maadaama dowladda turkigu ay tahay mid saaxiib dhow la ah dalka ruushka mooskan oo u gudbinaysa haddii ba ay afkiisa ka soo yeeraan eraye aan la qaadan karin waxaase uu sheegay inay welwal ka qabaan dowladda ruushku inay maalin uu soo weerarto sidaas darteedna dowladda filand ay haatan u baahan tahay damaanad qaad amni waxaana uu sheegay halka keliya damaanad qaadka ay ka helaysaa inay tahay gaashaanbuurta nato waxaana uu ka codsaday dowladda turkigu inay u oggolaato in dalkiisu ka mid noqdo gaashaanbuurtaas wasiirka gaashaanhigga e dalka turkiga e holasiakaar waxa uu sheegay wasiirkan in dowladda turkigu waxay dooneysaa baaanay intaa ka badnayn dowladda finland inay ugu biirayso gaashambuurta naato ee dowladda turkigu xubin ka ahayd in ka badan toddobaatan sano damaanad qaad amni inay hesho sidoo kalena dowladda turkigu y iyaga ka doonayso damaanad qaad amni loogana baahan yahay inay u soo gacan geliyaan dadyooga dhagarwadayaasha ah ee dowladda turkigu u aqoonsan tahay inay yihiin kuwo argagixisa ah sidoo kalena ay joojiyaan waxay haatan ka dambeeya dhaqanka inay soo dhaweeyaan dadka kurdiyiinta ah oo dowladda turkigu ee u aqoonsantahay inay yihiin kuwo argagixisa ah